xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada gobolka saaxil uga soo baxay oo berbera u yimid ka warhelidda xaaladda abaaraha ee gobolka ka jirta ayaa iyagoo ay wehelinayaan xubno kaloo ka tirsan guddida abaaraha gobolka saaxil waxay saaka kulan kula qaateen xarunta madaxtooyada berbera madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan saydici oo habeenkii xalay ahaa berbera ku soo hoyday kadib markii uu ka soo laabtay gobollada bariga kulankaasi albaabadu u xidhnaayeen oo saxaafaddu aan loo oggolaan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u warramay xildhibaan aadan cismaan xarbi oo xisbiga kulmiye uga soo baxay gobolka saaxil waxaana ugu horeyn ka hadlay xaaladda abaarta ee gobolka saaxil ka jirta waad salaaman tihiin qoladiin barfaafinta aada baan idiin salaamaya waxa weeye dhowr jeer oo hore iminka muddo bil iyo beer ka hore waan kusoo noqonay gobolka waqti dheerna waqtigan gobolkana gobol abaar aada u ballaadhan ay ka jirto gobolkan togdhe ee saaxil marka la eego horta wuxuu xuduuda leeyahay shanta gobol ee kale ee somalilan ba xuduud buu laleeyahay abaaraha ka jirta gobollada kale oo dhan waxalaaliya wixii dhibaatee ka dhacaana isaga way soo gaarayaan gobolka sanaag xuduud buu laleeyahay gobolka sool xuduud buu laleeyahay gobolka togdheer xuduud buu laleeyahay gobolka maroodijee xuduud buu laleeyahay gobolka awdarna xuduud buu laleeyahay shanta gobolba gobolkan saaxil xuduud buu laleeyahay dhibaato kasta oo ka jirta shanta gobolna isagana way soo gaaraysaa dhinaca gobolka wax ka dhaceen ay ka jirto ayay kasoo gaaraysaa isaguna mid kale oo labaad baawur sii dheero waa gobol xeeb ballaadhan oo gobollada kale ka xeeb ballaadhan oo xeebtiisa koona ilaa koona in badan gobolka xeebtiisuna ay xeeb aadu ballaadhan tahay xaggaana kuleyl badan oo kale ayuu ka leeyahay marka dadka deegaanka waxa weeyaan buurta gunteeda ayay dee marna ugu xaggaa u raran marna xaggan xeebtay la soo noqon hadda markaynu eegno abaarta gobolka ka taagan waxa weeye sidaas ay gobollada bari looga qaylinayo saddexda gobol ee bari sida looga qaylinaya unbuu gobolkana xuduuddii kala qaba oo abaarta ay taagan tahay kadibna xildhibaan aadan cismaan xarbi waxaanu weydiinay kulanka ay madaxweyne ku-xigeenka la yeesheen iyaga iyo guddida abaaraha ee gobolka saaxil waxaanu xildhibaanku warbaahinta u sheegay inay madaxweyne ku-xigeenka kala kulmeen wax aanay ka filayn berberina ay saamigeedii qaaraanka abaaraha heer qaran ku weyday dekadda shirkadda dhiib weel laga kireeyey ee la midka ah shirkadaha gaarka loo leeyahay taasina aanay ahayn buu yidhi wax macquula oo la qaadan karo berberina ay hadda dekadda ka soo galaan xamaalka tuurtiisa rarta iyo shaqaalaha kale ee gaarka u shaqaystaa waxa weeye annaga lafteedu xalayto waxaan meelka iyagu xaggaa ka soo galeen anaguna xagga hargeysaanu ka soo galnay saaka ayaanu guddida abaaraha iyo annagoo wada soconaa la kulanay wafdigii guddida abaaraha heer qaran ee ka yimi gobollada bari waftiga gobollada bari ee halkaa aanu isugu nimi wax qaala haba yaraatee oo gobolka ka soo gaaray ma jiraan waxaan umalaynaya anagu su-aalaanu sii weydiinay marka hore waanu kasii afa waxaanu ku nihi war dekedda berbera waxay la mid tahay iminka markii hore dekedda berbera waxay ahayd deked berberi leedahay iminkana waxay la mid tahay shirkadda dahabshiil marka wixii shirkadda dahabshiil ay waddanka u qabanaysaa unbay kala mid noqonaysaa ee maaha warshad meel aynu inagu leenahay gobolkii saaxil gaar u leeyahay shirkadda omar iyo shirkadda dahabshiil iyo shirkadda db wall waa saddex shirkadood oo siman oo dee waddanka ka wada ganacsada waxalaaliya wax gaarahu ay berberi ku leedahay dekedda ku leedahay oo aan ahayn shaqaalaha xamaalka ee ka shaqeeya dee ma jirto marka waxa weeye wax loogu in lagu wax lagu goosto oo la yidhaaho berberisaaxil waxay ku taalla berbera dekeddii baa ku taalla oo dekedda aawadeed ay ku qadaa dee waa horta dhibaato aada u weyn oo dadkuna inay ogaadaan ay u baahan tahay dowladduna weliba inay iyadu sii ogaato oo layadaaba gacantii ku haysa db wallna baashii ku wareejisay meeshiina gacanta ku haysa miisaaniyadda ka soo baxda waddankana waxay soo martay halkaasoo waa cashuurta la qaado cashuurta la qaadaana dee waxba kagama soo baydhaan berbera waxba kaga soo baydhaan db wallna wixeeda dee iyadaa gaar u leh waxa alaaliya wax markaa dekedda berbera loogu hallayn karaana meeshii kama muuqdan ma yaallaan marka waxaan leenahay taasina waa dhibaataasi ka taagan tahay dowladdiina wax alaaliya wax ilaa hadda berbera ay ka haysaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidu markii aanu halkii u dambeysay aanu ku wada hadalay waxay nagu yidhaaheen waxa dambe la qaybin doona gobollada galbeed ee la qaybin doona dee anigu markii in berga dhoweyso dee intii mala miisaaniyadda ugu jirtayna waaba la soo saaray intii bergii dhoweed ee laynagu arkaa meel dambe oo loogu noqdo dee ilaahay tiisa mooyaane oo aan dub loogu dhigaayo oo dub loogu sii dhigayo lale ta dambe ka qayb gelaysaan anuu garan maayo meesha dambe loogu dhigaayo laakiin af soomaaligii u dambeeyey uuna yidhi madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa gobollada galbeed
لميتينو قبل هذا قلبي هذا وبحلا أيام الحلقة هذا نسا سيدا صاني بربري لا هذا أنا قبل هان وحلالي وحكسو قالي عاوم هذا أبارح هير قرن يعني تشرين هوا يراثين وزير مدحونه نحب نقولي عاري قابو بشين كلام صبحين وأنا فرمرا ما بين بربري دكوي مدنو وانساس اللي دي سلافيا وركي مدن ميسون نقولي انساس هيد وحكلا وحل كان لوقا صوم قدينا بتشرا بروح عينو دي وقت الضمبة يوم ماشى لقى وحلقة دونا يدي مرت على بعضي طانو وحن بقى لقى يدي قلا قل يا في قيلني يلا هق مقالوا إنك مقالة هبلاي يلا دافو مقالة هبلاي يلا دافو أنا وحبا لسينني أنا وحن شيء جنين قبل كده ما كونا أنت لقى صوب بحي برب أنت كصوغر لقى صوغر كونها إيه كونها كلا لقى بحي يدوم وحبا لو ديبين أون عدنا مقالة بربري هبين كله يدي مو يعني مل بريك لو قبتي بعني تشين سيدا أي سيدا حكى لقى صوغر أنا حكى لقى دافي وحلالي وحكى صوغر دافك أنا aan jirin haba yaraato waxa hadda marka xildhibaan berberi waxa qaadankii dhaqaalaha abaaraha ay ku weeyday dekada ku taala berbera waa siday u eegtahay loo dhigay waxa weeyday dekada berbera ku taala tii waxaan maleeynaa berbera oo baxlo jir hebelo bada kacabe waxaan maleeynaa in la leeyahay dadkii reer berbera dadkii reer saaxil leeyahay bada kacabe waxa laaliya waqtiga loo haya aanay jirin haba yaraato sidoo kale xildhibaan aadan xarbi waxa kale uu sheegay in baaqi gudida abaaraha ee gobolka saaxil ay u direen ganacsatada gobolka ay ka dhaga adeegeen baaqaasi marka laga reebo hal ganacsade oo qaadankaasi bixiyay wuxuuna sheegay inay ku andacoonayaan ganacsatadaasi inay bixiyeen qaadankii guud ee heer qaran war bal aan isku dayno fundraising in la sameeyo oo dadka bal wixii ganacsata ah wax laga ururiyo مصل قرعسته البربرة وقرنا سعيدة كقرعسته البربرة قف ولا بوح ودقيه هاي مقالوا يك خلاه أو برعنا ودقيهين هرقي سنة ودقيهين أو بضعنا نروح حبيب ديهين قرعسته وين مقالوا وحكلس ودكتها هاد كوارد كود مرة بوح هرقي سنة وحي لو يدين لهاي دول أبارة لو يدين لهنا وحلاقة قاضي هرقي سنة بركا قف كمرك هرقي سنة وحي بدنا لقى قاضه تقبل كي وح كيني مرة الله بركا ليها قف قرعسته الله ما دل ليها وح ندوني إلي مقالوا وحكلس ودكتها ina dadki wax ku soo caawiso gobolka wuxuu kuleeyahay waxa lay iga qaadatay qaranka oo waxan ku bixiyay Hargeysa marka halkaasna waxaad moodaa inaan fundraising-kiina ilaa hadda waxaan loo sheegay hal ganacsatada inaan wax badan oo buuran inaan ka soo gaarin wax soo gaarin ay yihiin waxaad u yar een halkaana walaalanka de intaana imka waa lagu wax lagu sii baqtiinaya oo marka loo eego jiida dheere een ku teertan hawdka marka la ila comforta konfurta saaxil oo kala soo bilaabanta marka laga bilaabo ma dheere cadaal dibi xagga xad kala leedahay halka ood weyn sida uu soo wareegto ilaa burco wixii ka soo rogan dhulkaas oo dhul aad u ballaaran xaggaana ilaa wagarka gaarisa tii waxa weyn biyo dhaamis baa ka socda xaggan xeebta bari biyihii baa ka qalaalaaday oo iyadana aad baa biyo dhaamis fara badan oo booydu ay mar walba joogtay yihiin ayaa ka jirta xeebta galbeedna wasaas leego wixii ceelasha loo kicin kariyay markii la kiciyay meelaha kale booydu ayaa lagu waraabiyay marka baahida horta aad iyo aad bay u ballaaran tahay een anaguna taanu doonaynaa inaanu dadka ugu nimaadaan qeylada soo dee u soo qinay waa taas maxamed abdullahi soo fadhiistay star tv berbera